siyaar qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah ra-iisaraha soomaaliya uu dhawrkacayo maanta gaaray degmada cabud waaqi gobolka galgaduud dowladda soomaaliya oo ka hadashay go-aanka maxkamadda ICJ ee dib u dhigtay muddada labada bilood ee dhegeysiga kiiska dacwadda badda maamulka koonfur galbeed oo sheegay in la adkeeyay ammaanka magaalada baydhabo ayna u diyaargaroobeen soo dhawaynta wafdiga ra-iisaraha soomaaliya xasan cali qeere uu ka digay in siyaasad laga dhex raadiyo dhismaha galmudugta cusub ciidanka dowladda ee kuwa jubbaland oo maanta howlgal xubno lagu soo qabtay al-shabaab ka sameeyey deegaamaha hoostaga gobolka jubbada hoose madaxweynaha hiir shabelle uu sheegay in dan weyn ay ugu jirto maamulkooda dhismaha galmudugta cusub ee hadda la dhisayo madaxweynihii hore ee dalka zimbabwe robert mugambe oo geeriyooday iyo xukuumad cusub oo maanta loogu dhawaaqay waddanka suudaan aan ku horumaray ra-iisaraha soomaaliya xubnaha horkacay maanta waxay gaareen degmada cabud waaqi gobolka galgaduud sidoo kale ra-iisaraha soomaaliya ayaa ka digay in siyaasad laga dhex raadiyo dhismaha galmudugta cusub ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali qeere oo maanta gaaray degmada cabud waaqi ee waqooyiga gobolka galgaduud ayaa dhagax dhigay dhismo ka kooban saddex dabaq oo leh 36 fasal maktabad iyo holal shirarka lagu talagalay oo lagu kordhinayo faraca jaamacadda ummadda soomaaliyeed ay ku leedahay degmada cabud waaq ee gobolka galgaduuda ra-iisul wasaaraha way weeliyaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa ku ammaanay dhismaha jaamacadda ummadda soomaaliyeed qaybteeda oo muddo dhowr saaca soo socday ra-iisul wasaare xasan cali qeere uu qaybtan cusub ee lagu kordhinayo u dhagax dhigo bulshada soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay inay gacan ka geystaan dhismaha jaamacadda si ay awood ugu yeelato daboolidda baahida waxbarashada sare ayna u soo saarto aqoon-yahano ku shaqeeya horumarinta mustaqbalka ummadda soomaaliyeed gaar ahaan deegaanada maamulka galmudug waxa uu ballan qaaday in dowladdu ay gacan weyn ka geysanayso dhammaystirka dhismaha jaamacadda qaybteeda cabud waaq isagoo sheegay inay tahay qaybta keliya ee jaamacadda ummadda soomaaliyeed ay ku leedahay deegaanada galmudug islamarkaana hadda ay dhigtaan arday badan oo ka kala yimid degmooyinka murug iyo weliba galgaduuda dhanka kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeere waxa uu siyaasiyiinta ururka ahlusunna waljamaaca odayaasha dhaqanka uu ugu baaqay inaysan siyaasad ka dhex raadin kulamada ka soconaya magaalada dhuusamareeb ee la doonayo in lagu dhiso galmudug loo dhan yahay qeere ayaa sheegay in dhammaan xubnaha kala duwan ee ku sugan magaalada loo baahan yahay inay sameeyaan tanaasul si danta guud loo wajaho islamarkaana danta gaarka ah ee ururada iyo shakhsiyaadka xisbiyadu ay ka mid yihiin ay meesha kaga baxaan waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isku haysataan anigu maxaan heli doonaa shirkan siduu noqon doonaa waxaan rabaa wax yar inaad ka fikirtaan kuwa mustaqbalkoodu uu ku xiran yahay idinku sidaadu dhaqantaan ama aad u fikirtaan kuwa mustaqbalkoodu uu ku xiran yahay idinku sidaad isugu tanaasushaan bil walba iyo sanad walba oo ka luma wiilkaas iyo gabadhaas qaldheer ama xarar dheere joogta waxaa mas-uul ka ah mar walba qof walba oo halkan taagan oo mas-uul ka ah ma isku khilaafi karno inaan dhisno galmudug midaysan ma isku khilaafi karno inaan ka shaqeyno inaan xorayno deegaanada galmudug ma isku khilaafi karno inaan caruurteenna mustaqbal u samayno dhib ma noqon karto inaan u talaanzilno wax annaga naga weyn oo ah sharafta iyo karaamada dadka soomaaliyeed iyo kuwa reer galmudug gaar ahaan caruurta soo koraysa haddii marka aad dareemaysid inuu culays jiro haddii aad dareemaysid shaqadu inay dhib tahay haddii aad ka walwalaysid caawa sideebaa dowlad goboleed ku dhismi doona ka walwalo wiilkii ka u tahay ama eedada iyo habaryartaad u tahay oo jeega meel cadow haysto oo halka hami uu leeyahay adigu waxaad qabato sidaad u fikirto ama sidaad dadka ku dhinac fadhiyo ula shaqayso waxaan rabnaa shirkan dib u heshiisiinta sida la sheegay inuu soo dhammaystiro wixii hore oo galmudug ay lahayd nidaamka shirka dib u heshiisiinta beelaha maamulka galmudug ayaa xalay ka furmay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug iyadoona shirkaas uu furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali qeere waxaana lagu wadaa muddo 5 maalmood kadib in lasoo gebagabeeyo islamarkaana laga soo saaro war murtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ku heshiiyeen beelaha deegaanada galmudug
dowladda federaalka soomaaliya waxay ka hadashay go'aanka maxkamadda ICJ ee muddo laba bilood ah dib loo dhigay dhageysiga dacwadda biyaha soomaaliya ee kenya ay kusoo xadgudubtay maxkamadda adduunka ICJ ayaa muddo laba bilood ah dib u dhigtay dhageysiga dacwadda murakabadda ee soomaaliya ee kenya waxaana go'aanka maxkamadda ka hadlay dowladda federaalka soomaaliya safiirka dowladda ee midooda yurub ambasador cali saciid fiqi ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay go'aankaasi qaadatay kadib markii ay eegtay codsiga ka yimid soomaaliya iyo weliba jawaabta soomaaliya waa cusi ka yimid soomaaliya iyo kii kenya ay ayna ay ku dalbanaysay in 12 bilood dib loo dhigo sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in soomaaliya ku faraxsan tahay in go'aankan islamarkaana ay u arkaan in kenya muddada la siiyey ay dhibaato ku tahay maadaama kenya ay markii hore dalbanaysay in 12 bilood ah dib loo dhigo xukunka ama dhageysiga dacwadda maxkamadda hortaana hadda laga joogo hal saac ayaa waxaa soo dhacay email ii soo dhacay oo ka yimid maxkamadda ICJ-da maxkamadda markaa waxay noo soo gudbisay go'aankeeda ah in markay fiirisay codsiga kenya iyo codsiga soomaaliya marka iyadoo ka xun waxay go'aanku gaartay in maaragtay laba bilood dib loo dhigo labadaas bilood maaragtay oo ku aadan bisha november afarteeda wiiga bisha november afarteeda ayuu bilaabanayaa maalinta isniinta oo bisha afarteeda ilaa iyo jimcaha uu soconaa hadduu ilaa yidhaan runtii horta maxkamadda badara aalaaba waxay maaragtay inoo tixgelisaa codsiga labada dowladood marka waxay qiyaastii aniga ila tahay in maaragtay isku dayday in codsiga kenyana ay tixgeliso kenyana ay tixgeliso marka waxay timid meel macquul ah oo maaragtay laba bilood gudahood in kaskan maaragtay lagu dhegaysto muddo ku filan ay kenya haysato ay isu diyaariso ay ku imaan karto ayaa la siiyey waana waxaan u aragnaa go'aan runtii fiican oo maaragta hadda laba bilood waa berito bisha octoobar unbaa naga xigta november bilowgeeda waaye marka anaga waxaan u aragnaa go'aan runtii oo anaga naka qabno fikrad anaga hooleen waxay ka bedelaysa male hooleen baashi qoraalkii wixii dhan isdhaafsigii fikradihii iyo qoraaladii waa dhammaadeen marka annaga waxaan isu diyaarinaynaa keliya waxa waaye bisha afarteeda november inaan halkaa tagno aan dhigaysi u diyaargarowno dowladda kenya ayaa dalbatay in 12 bilood ah dib loo dhigo maadaama kenya ay sheegtay inaysan haysan qareeno difaaco kuwii ay difaaci lahaayeen ay iska eriday sidaas darteed ay u baahan tahay fursad dheeraada in la siiyo hase yeeshee codsiga kenya ayaa si weyn waxay kaga soo horjeestay soomaaliya ugu dambeysa maxkamadda ayaa qaadatay go'aan labada dhinac ka duwan oo ah in laba bilood oo keliya fursad la siiyo kenya haddii qareyno cusub ku qabsanayso wararkeena kalaan eego maamulka koonfurka bad waxa ay sheegeen in la adkeeyey ammaanka magaalada baydhabo ayna u diyaargaroobeen soo dhoweynta u digay wasaaraha soomaaliya oo la filayo maalmaha soo socda in magaaladaas ay gaaraan xilli hore loo shaaciyay wadiga wasaaraha soomaaliya halkay ku wajahayeen cabdiqadir jakaarta ayaa eegaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xasan cali kheere oo haatan ku sugan deegaano ka tirsan maamulka galmudug gaar ahaan degmada abudwaq ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalada baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya magaalada baydhabo ayaa haatan waxaa laga dareemayaa diyaar garow ku aadan soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha iyadoo wadooyinka qaarkood markaasi la suray boorar markaasi oo ku xiran yihiin sawirka ra-iisul wasaaraha soomaaliya imaanshaha wafdiga ra-iisul wasaaraha soomaaliya ee la falayay inay ku tagaan magaalada baydhabo ayaa waxaa jiro diyaar garow dhankooda ee muujinayaan heedaha kala duwan ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka koonfur galbeed xasan cabdi maxamed ugaad xasan ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen wafdiga ra-iisul wasaaraha inay kusoo dhoweeyaan magaalada baydhabo islamarkaana dhammaan diyaar garow la geliyey heedaha amniga kala duwan ee maamulka koonfur galbeed ee xilligan ku sugan magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baayi soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane xasan cali kheyre waan ognahay inuu magaalada baydhabo kusoo wajahan yahay maalmaha inagu soo aadan gudahaanba golaha wasiirada koonfur galbeed soomaaliya waxay isla soo qaaday sidii loo marxabayn lahaa loona soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaaraha iyo wufuudda ka kala imaan doonta gobollada dalka iyo wufuud kaleoo caalami oo la filayayana inay qayb ka yihiin dhimashada ama booqashada ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed uu ku imaan doono xarunta kubeelgaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee magaalada baydhabo guud ahaanba hay-adaha amniga koonfur galbeed soomaaliya waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey loogana codsaday inay
سجود أسوغان أمنية إنتا رئيس الوزارة وكسوغينيا قبل ذا كونفور قلبات سوماليا يلو مغالا دا بايدابانا سيدا عادة دا بغوة هاي دا تخير بايدابا لغا عدسدهي هاي مدهان با سودوين تا رئيس الوزارة ها يوف ديگا عالم والله سعودا انتبا يودي ارغوغان شعبيغا مغالا دا بايدابانا سيدي هرب اللغوية قاني مرتصور كا سودوين تا يا مرحبين تا دكا سوماليا iyo dadka kale oo caalamka kale ka kala iimaanayaba inayna doorkooda muhiimka ay qaataan hay'aduna ay haadir ahaadaan meel walba oo dareen laga soo sheegana ay joogaan si kastaba waxa haatan sidoo kale magaalada Baydhabo si weyn loogu dareemayaa in markaasi halkaas ka jirto qaban qaab ku aadan soo dhawaynta wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee la filayo halkaas maalmihii soo dhaafatago ra'iisul wasaaraha xeere ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay ديانا كترسان قوالكا قلقود اسوه كوهولان سيو الوقت بنستير الله اسمها دولد قولاتكا قلمو ايلو دينيهي سمار ايا ما مها صوص عده يو كوه جهي هاي مقال ده بايدابو اي عاصمة ده كومن جارك وحمامكا كونفور قلبات حقات وكنا كلا اي قلبنا كانان ايغو بدعونا هيرشب اللي محانا عبد الواري او شريء قاري مقال ده بلوينا حروتو قبل كيلان وحاو كوهولي حالكا waxa ka soconaya dhusum raabi qorshaha dhismaha galmudu cusub waxa uu sheegay in maamulka hirshabelle maslaxadooda ay tahay in ay helaan galmudug oo nadiif ah oo dhisan sida uu sheegay dan badan ayaa dan weyn ayaa nagu dhigtay yulwaare in aan helo galmudug oo shaqeynaysa sida darteed waxa uu sheegay in shirarka iyo waliba dhismaha cusub ee galmudug ee dhusum raab laga shaqeynaya ayna door kale qaadan doonaan waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iideysto runtii aan taageerno aanan u duceyno barnaamijka nabadeed iyo barnaamijka dibu-dhis oo ka socda maamul goboleedka ingiriiska nahay ee galmudug runtii barnaamijkaas aad aan u soo dhaweyneynaa galmudug oo toosta oo walaala oo loo wada dhan yahay laga soo bilaabo gaalkacyo ilaa guriceel laga soo bilaabo hobiyo ilaa balanballe dadka degani isla tilaab qaadaan dana ugu jirta hirshabeelle dana ugu jirta soomaaliya dana ugu jirta geeska sidaas daraaddeed waxaan ku taageeraynaa barnaamijkaas nabadeynta barnaamijkaas dib u heshiisiinta barnaamijkaas dowlad dhisidda waxaan ku taageeraynaa wax alla wixii karaankeenna waa u duceynaynaa waa garab taagannahay waxaana runtii soo ifbaxaayo yididiilo runtii dhiirigelin muxuu ahay leh oo ama xagga dulo heshiisiinta ah ama xagga isu soo dhawaanshaha barnaamijkii dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Beledweyne wararka soomaalida ka baxsan haddii aan eegno Robert Mugambi oo madaxweynihii ugu waqti dheeraahay soo maamulay wadanka Zimbabwe ayaa maanta geeriyooday aneegna waayihiisa iyo weliba taariikhdiisa kooban madaxweynihii hore ee wadankaasi Zimbabwe Robert Mugambi ayaa geeriyooday isagoo jira da'da 95 sano kadib markii muddo uu xanuunsanaa masar Mugambi ayaa xilka laga qaaday afgambi military oo bishii November sanadkii 2017 taas oo ay soo abjartay xukunkiisii socday muddada 30 sano Mugambi ayaa dhashay sanadkii 20-kii February sanadkii 1924 xilligaas uu Zimbabwe loo yiqiinay Rhodes waxa uuna in ka badan 10 sano uu ku jiray xabsi kadib markii uu ka soo horjeestay caddaankii xukumayay dalkaasi Zimbabwe sanadkii 1964 hase yeeshee Mugambi ayaa loo doortay xilka madaxweynaha sanadka markaa 1973 inuu noqdo madaxweynaha xisbiga talada haya dalkaas sidoo kalena ahaa aasaasaha xisbiga ugu weyn ee wadankaasi hadda ka jira Robert Mugambi waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay dalka Zimbabwe kadib markii dalkaas xornimada uu ka qaatay Ingiriiska oo gumaysanayay sanadkii 1980 Robert Mugambi haddaan eegno taariikhdiisa oo kooban intaan warka ka bixin Robert Mugambi oo dalka ku yaala koonfurta Afrika ee Zimbabwe oo xukumayay 37 sano kadib xukunkiisii la soo abjaray kadib markii afgambi military wadanka looga qaaday xilka kadib waxa uu wajahay xaalado xanuuna asagoo jira da'da 95 sano ayuuna ugu dambeyn dhintay lama shaacin sababta rasmiga ah dhimashadiisa
أصي الشعب ما تروح واحدة أما وزارة عفمات كودا كاسي عشرتين إن مجانبي أصيح أوحنا سنة تاني مركي حيل كلا جتور سنة كي لبكون تمني تضم مجانبي أيات تجي أيات مجانبي أيات كتجي بحال إيه ويبا وحيا بكرة أو مهمة هذا كاسي وحنا يهب الحيرة وصع مين تبدم ودا كاسي زيمبابي مرك الله يضم سنبيه إن الحكومة يودا كيا لشجع إن كده أنا وحيا بضم أو قيب كأ قال العزوين يقولوا بعصر كله أعلم بدن إنك صار لترمام إن روبرت موغامبي ذات كارير سيمبابي أي أمها يعني إنه يعني مدحونه ولا وقصة مين تبغن أودا كان صوب اللي تربط سنة حكومية وقد بيت نعدي على إجراء الحكومة عصوبة يلا ولا باقي أودا كان السودان كدم كي عمر حسن أو بشير أو أسمح لي خلاك طري رجال عصوبة أودا كان السودان عبد الله حمود أي عشاء كقاعدة مجا غلاها وزيرة قصبة دل كاسو يراني تاني مركي لسميه دولت كوميل غارة صدح سنة او ودن كاسي مامولي دون تاكد مركي لرلي كلي تلسكي عمر حسن البشير اسمى عبدالله يوحى الرومغ عادي وزيركا ارمها الدبادة وانا مركي يقوه الرئيسي هويلي وزيركا ارمها الدبادة كان قطع دل كاسي سودان تاني مركي ودن كاسي حرن مالا وقاتي غوراها وزيرها عصب ايها قارا يا اموحي كوكو بين ستوري طبال حمود وحانا كوديرتا الفر دمراح او قاركود حلالك وصر اللودي بسيدة وزارة داريمها الدبادة جرنال عمر او جرنال كتر سمعي لما رأي ايها نقضي وزيركا قاشان لقا دالكاسي وحونا هاد سكال سيبون كيقاتي ان حكم كعال بشير وكتورد ابراهيم احمد الباوي لكي يرى يا صلوح اللهم على وزير كمالية دا وحو نكجر حماها سيدة هو اللي كوصور جيدة مدحويني يهوري ودا كاسي وحو شاقاي إن مركة مراه وزيرة داني لصوبة ميسري كدبناع يقول قلي دوران شقا ودا كاسي داك السودان يا تاني بشي أبهين تكتيق على العصا كبا شدر بحي بلاران تاسو بوصور جيدة مدحويني حكم كوقتي قدران ماموري سوداني عمر حسن البشير وهذا حبسي كجرة